wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska mudane maxamuud xasan saajin iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga somaliland mudane jamaal caydiid ibraahim ayaa soo gaadhay waddanka netherland waxaana madaarkiis gefol airport ku soo dhaweeyey jaaliyadda somaliland ee dalka holland ugu horeyn waxa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda somaliland mudane axmed aadan oo ku hadlayay magaca gudoomiyaha jaaliyadda somaliland gudoomiye ku-xigeenku waxa wafdiga u sheegay in jaaliyad ahaan mar kasta ay sidan oo kale u soo dhaweynayaan mas-uuliyiinta somaliland ka socota waxaan oo sharafa caawa haddaan nahay jaaliyadda reer soomaaliland ee ku dhaqan wadanka netherland inaanu soo dhaweyno wakti uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga ee maalgashiga jaaliyadda soomaaliland mudane saakin maxamuud sacad iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga jaaliyadda soomaaliland mudane jamaal caydiid ibraahim oo caawan kusoo dhaweyno madaarka caalamiga ee shaqiima airbot waxaan jeclahay inaan gelmada aan siiyo gudoomiyaha jaaliyadda soomaaliland isagoo ku hadlaya gudoomiyaha soo dhawa axmed asalaamu calaykum wafiga sharafsan ee wadankii soomaaliland madaxweyne hogaamiye wasiirka iyo waan soo dhaweynaynaa waxaan leenahay soo dhawaada gacmo fara badan kusoo dhaweynaynaa inta joogtaan insha allah waxaan idin rajaynaynaa inaasan idinkoo nabad qabo wafti hogaaminaya wasiirka ganacsiga mudane saajin maxamed sacad iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga jamaal caydiid ibraahim waxaan idin leenahay kusoo dhawaada dalkan holland maasha allah ilaahay wadankiina idinkoo nabad qaba aydu ku celin asalaamu calaykum waraxmatullahi sidoo kale waxaa iyagana goobtaasi ka hadlay wasiirka iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga oo isku mid a ugu mahadnaqay jaaliyadda somaliland ee waddanka netherland waxayna xuseen inuu safarkoodan ahaa mid shaksiya laakiin uu ahaa mid xukuumiya sida wasiirku igu sheegay siyaara gaabar kuyimi waxaan ku mahadnaqanaa waqtiga heer soo jeedeen aada soo dhawayseen si sharaf leh adoo soo dhawayseen maada aad iyo aad kaga mahadnaqaynaa daafin jaaliyadda ee netherland inta noo hadhin insha allah ayaan dibka kudoonaa kusheegaynaa aad baan ku mahadnaqaynaa waa mahadsan wafdigan ka socda xukuumadda soomaaliland ee dhowaan dalka jamhuuriyadda kaashka ka qaybgalaya shir caalamiya ku saabsan arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga waa maxamed badri maxamed maxamed soomaali telefishinka caalamigaysta